السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن واتلفيشك عالمي جاه يونيفرسال تي في حرونتي صديحي مقالة تلندن وحنو سوغارنا قوراحان وكالحي لغاد نوغو براتينينا نحو ديني سو مرسينو وروحي نغا سوغارا دالكا قديسي تبديسة وني أخريا نغا محمد سعيد الصحاف قوضبا دوركان كوغا هنانا وحا كامدا مقالة مقدشة يا وحا لغو سو قبقبية شرايشي سكوة دا قارين لبادي نناع مامولا دا لحدا قبلي صدح دا قبلي كوفر قلبادي دالكا الصومالي إقلاف كو كدحي waana heshiiska iska qayb gala madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya labada gole ee dawladda iyo wakiilka ka socda beesha caalamka war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergaga gaarka ah ee qaramada midoobay oo qabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K ayaa lagu soo dhaweeyay heshiiska ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dhisi doono maamul cusub oo ku meel gaar ah oo ay yeeshaan gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxa ka dhacay kulan ay isku yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda oo iyagu sheegay inay ka soo horjeedaan go'aanka ay dawladda Soomaaliya ku dhuseysay saddexda gobol ee maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba ayaa waxa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamulka lixda gobol waxayna sheegeen inay san taageersanayeen shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu go'aamiyay in lagu soo dhiso maamul cusub qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warka ku daawan doontiin warkiyo fitsan magaalada muqdisho ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay shir ay heshiis ku wada gaareen labada dhinac ee maamulada lixda gobol iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee qilaafku ka dhixay waxaana heshiiskaas ka qayb galay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya labada gole ee dawladda iyo wakiilka ka socda beesha caalamka warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada muqdisho inooga soo dirtay wariyaha Luul Xuseen Cilmi madaxweynaha dawladda Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dawladda iyo wakiilka ka socday beesha caalamka ayaa ka qayb galay munaasabad ay heshiis ka kooban 10 qodob ku wada gaareen maamulka lixda gobol iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii la xaliyay khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhaxeeyay labada dhinac oo maanta ku midoobay maamulka ku meel gaarka ee saddexda gobol qodobadii ku qornaa heshiiskan ayaa waxa ka mid ahaa labada dhinac ee ku meel gaarka lixda gobol iyo ku meel gaarka saddexda gobol waxa isku waafaqeen inay si wada jir ah u dhisaan hal maamul oo loogu yeeri doono maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka kooban gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose xukuumadda federaalka oo kaashanaysa beesha caalamka waxay xaqiijinaysaa in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wada dagan jubada hoose iyo jubada dhexe ay si cadaalad ah u wadaagayaan maamulka ku meel gaarka ee Juba xukuumadu waxay xaqiijinaysaa in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wada dagan gobolada Koonfur Galbeed ay si cadaalad ah u wadaagayaan maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee saddexda gobol marka ay haboonaato xukuumadu waxay fududeyn doontaa wada tashi dhexmara maamulka ku meel gaarka Juba iyo maamulka ku meel gaarka Koonfur Galbeed si ay isu meel dhigaan danaha labada dhinac quseeya iyo aayahooda heshiiskan ayaa waxaa dhanka maamulka lixda gobol u saxiixay Cabdi Fitaax Maxamed Geesey halka saddexda gobol ee Koonfur Galbeedna uu u saxiixay Maxamed Xaaji Cabdi Nuur waxaana saxiixayaasha qayb ka ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo wakiilka ka socday beesha caalamka oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi xubnihii ka socday beesha caalamka ee soo dhaweeyay heshiiskan ayaa waxa ka mid ahaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya xallinta dhibaatada Baydhabo waxay u ahayd guuda ama asalka ay ku hareereysan yihiin dhibaatooyinka kale oo badan oo ku hareereysan Soomaaliya oo xalka u baahan. Sorry to the people of Degle Marfle because they had suffered from Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Cabdiwali Sheekh Axmed ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid bilow ah loona baahan yahay in la dhameystiro. Wuxuuna ka codsaday odayaasha dhaqanka in doorkooda dib u heshiisiineed ay ka qaataan. Mudanayaal, hawshan waa bilow. qabiyo badan baa ku jirta meelo badan oo u baahan in laga dhameystiro ayaa jira odayada waxaan ka codsanaynaa inaysan ka harin oo aysan u qaadin hawshan inay dhammaatay hawshan hadda ay bilaabatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa soo dhaweeyay maamulka ku meel gaarka ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa aan odayaasha mar kale aan ugu hambalyeynayaa odayaalo 18 bilood dad fadhiyay ayaga ismaamulay
أيق استقلالي هل قف مدمان هل حبنا جبهة مدمان وحلو ضيدو يعني وادي مقرضية لو بعي لو ضيدو ذاك ميرا سكوي بباك ماك ما قدا هيدا كل كل بولة كونك شعبة كونك شيها يعني كتير شبوك كلا حتى أيام حاول حاوجي إذا ده حبت ريدي دير كفاناي وهذا حبت ما حاوي حبت ما أنتي لقى شيء حواي ولا حاجود أي أقول وقاري كرا ولا حاجونا أي حل ده ليه أنا قلت ماني أيوه حبنا قلنا ماني أي هنيم والبدن تيسي وهذه عبشين نقول جرت حبت كما كابورين يشوف حبت حلال بيباليسا مركي ولا ليارو عن كحي شون حبت قاري دي بندو قاري دي عن كحي شون ولا حاجود ولا هذا اللي نبض عن أسوأ أروهم ugu dambeyn madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lagu guuleystay dadaalladii dawladda ee waday ee ahaa in la xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxana madaxweynaha uu markale ku baaqay in la joojiyo dagaalada sokeeye ee ka dhacay qayb ka mid ah gobolada Shabeelooyinka processku waqti dheer uu qaataa waana isku qabqab sida sidaan sheegay waana isku qeyliya waana u kala raayid wanaada laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa ugu dambeeya meesh ka soo baxo oo ah in la is afgartay la isku qancay dadkii shalay muhaayse waxayna maanta inta isoo garab fariistaan ee aan wax naga dhaxeeyo oo aan wada leenahay ayaan rabnaa inaan sameeyno ee aan lagu ogaado anaguna aan dhahno waa idinku ognahay waana idinku garab istaagnaa inaan dhahno processku waxa ka soo baxay waa waxaas marka dadka Soomaaliyeed sideedaba in ay duruus aan baraneyno inay noqoto in amurehno dhan yes muddo dheer aan soo qaybsaneen waa kala duwanahay waa kala cabsaneena dawladnimada xataa waa ka cabsaneena ama marka qaar kood waxa soo dhan laak waxay ku bixi karaan in la isla hadlo la isla fariisto war la isu sheego aad iyo aad ayaan hoos ugu xariiqayaa warkii ugu dambeeyay gudoomiyaha mushkiladda Soomaaliya waa siyaasad siyaasadna waxay ku hagaagtaa oo kaliya wada hadal Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergaga gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K ayaa lagu soo dhaweeyay heshiiska ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dhisi doono maamulka cusub ee yeelan doono maamulka cusub ee ku meel gaarka ee yeelan doonaan gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya war saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa iyadoo ah garwadeen ay ka tahay dawladda federaalka taageerayaasha labada maamul ee kala duwan ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho waxayna isku afgarteen inay sameystaan maamul cusub oo ah maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo ka koobnaan doona gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelada Hoose waa sidoo hadalku u dhigay ergay gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska lagu dhisay maamul cusub oo ah maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed iyadoo la raacayo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan dhinacyada heshiiskan wada galay sida ay uga go'an tahay inay helaan xal iyadoo loo marayo wada hadal nabad ah iyo wada xaajood dulqaad leh waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay si dhow ula shaqeeyaan dawladda federaalka ayna xaqiijiyaan in si degdeg ah loo dhiso maamul loo wada dhan yahay dawladda federaalka waa inay sidoo kale si wada wada tashiga ay la leedahay odayaasha bulshada iyo dadka deegaanka ee arintu qusayso si loo xaqiijiyo in arrimaha wali harsan wax laga qabto loona qabto si loo wada dhan yahay oo ay dib heshiisiin ku jirto heshiiska maanta waa talaabo muhiim ah waa sidoo hadalku u dhigay ergay gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya heshiiska maanta waa talaabo muhiim ah ee hore loo qaaday horumarka Soomaaliyana ay gaarayso waliba markay timaado xagga nidaamka federaalka waxaan dhamaan dhinacyada ugu hambalyeynaynaa heshiiska waxaana ku hanweynahay inaan la shaqeeyo maamulka cusub iyadoo la raacayo heshiiskii higsiga cusub ee Soomaaliya heshiiskan wuxuu sidoo kale wadada u furi doonaa amaanka oo hagaaga iyo olole dagaal oo waxtar leh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab qaramada midoobay oo goobjoog ka ah heshiiska maanta waxa ka go'an inay taageerto dadaalada nabadeynta iyo maamul dhisida ay wada dawladda federaalka waa sidoo hadalka u dhigay ergay gaarka u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa sidoo kale ka dhacay kulan ay isku yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka ay dawladda Soomaaliya ku dhisay saddexda gobol ee maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Cabdullaahi Axmed Noor
كلن كانوا عيمانت يسوي مادين حلبان نذا وزير ذا وحجرت كسياسيين تا إياه وين ككسو جدا بلاها كده كانوا قبل ذا كويا لو كان فرتي برتمها سوماليا إياه وح أي كسو صارين بيان أي كسو جدان وأن يقولوا أن الصومالية هي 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 لبادا سدحدا غوبل او لا شيغي قودبكا لباد فريغلين عندنا كما ييليس بيش هوي قودبكا سدحاد ان انا اقون سنين هشيس كاس هشيس كوشيغا او مانت لوو غاري هلكاس ان ان لبادا غوله غولها وزيردا اي غولها شعبيا حمنها ان كولين هاي ايسان او شقه تيغين ان حفيظة الدولة ده انت قوان كمدن بيسة او كلاو كسوبة او قلاشة كيليان بيش ان وزيرك ابنك او محوها 4.5 كي وح الوقيب صدي اي قيبوها شي بيش هوي وزيرك اي لهين اسكو عسيري سدق دقة لوغسو عليا بيش قعانت هوي إن أوغان قاتي إن أو لستو ديغان ديسا سيدا وافقسن دستور كوميل غار كي قرنكا بضب كيسا أفرتني سغالات إن دولد دو أي أنك نغو سعوتي دولد دا دانتا أن أنك كلين هاي إيو دانتا أي نغلاد هاي أي وين تاي مانتا دانتا أي نغلاد هاي intaasi kadib ayaa waxa ayana hadalka jeediyay kulankaasi oo ay ku sugnayeen xildhibaano iyo wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah wax garadkii kulanka ka qayb galay marka taladu waa hal leedahay hambarkeer laba tuugo meel dadkan u degan yahay oo deegaankiisii ah oo dadkiisii joogo dadkana ama xukuma dhiibi karaan deegaanka iska ba dhiibi karaan dadka hawadu ka gashay inay dhiiban dadaw yahay waa wareeri doona hadii Allah ilmo waana la hubaa inuu ku dhibto haya dadka dhiibi baaga lugu leh heshiisiyey 6 iyo 3 dibadeedna ayaga loo aqoonsaday inay 3 gobol dhistaan ayuu 3 gobol oo ah een bay iyo bakool iyo shabeelada hoose mudana waa qabnay warkaasi waa meel waa socsoon arintaasi marka dadka meeshaan fadhiya oo magaca aad ogtiin leh waa arin ka dhana waa dulmi iyo xadgudub iyo tacadi aan geed loogu soo gambar hadii laga reebo diilka dadka waxaas dhista la yiri iyo dadka uuna naqaan oo shabeelada hoose jooga labadaas gobol oo baa iyo bakool nimanka degahay gurina kuma laha beerna kuma laha xoolana uma daaqaan shabeelo hoose wax shaqay ku leeyeen lama arko tilabada dawladda Soomaaliya ay maanta ku heshiisay maamulada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuna aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ee 3 gobol ayaa laga cabsii qabaa inay abuurto xisado siyaasadeed oo hor leh Cabdullaahi Axmed Nuur Universal TV Muqdisho magalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamulka 6 gobol waxa ayna sheegeen in ay san taageersaneen shirka ka dhacay magalada Muqdisho ee lagu go'aamiyay in lagu dhiso maamul cusub oo ka koobnaan doona 3 gobol warbixin arinta ku saabsan waxa magalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Muxuddin Xusni kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay ku yeesheen madax ka tirsan maamulka 6 gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hoggaamiyo Madobe Nuno Maxamed ayaa waxa ay kaga hadleen arimo ay ka mid yihiin xilka qaadis lagu sameeyay qaar ka mid ah wasiirada maamulka iyo in maamulka 6 gobol uu bari ka yahay shir maanta isna ka dhacay magaalada Muqdisho ka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno la sheegay inay ka kala socdeen maamulada 6 iyo 3 gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha guurtida Koonfur Galbeed Sultan Siraaji Aadan ayaa wariyaha u akhriyay go'aanada kulanka maanta ka soo baxay waxaan ka soo horjeednaa oo aanan marnaba raalli ka ahayn waxyaabaha
بين أبوركا إلى جسمين أيوه مجالنا مقدشو أيوه قليه جورت ذا أيوه حكومة ذا دولة قبلتك كونفرق البلد قدومياه شو ذا أيوه ماذا حوينيه ذا أي حالة كويهين قبل كباي إدك ماذا بينهم سنة دراتت ورسحاب فلات كان وحو عدينا يا إن عد مسؤول كا دولة قبلتك كونفرق البلد إيه سوماليا فدي قالنا ويا هاي قرط إذا كفر قال بأن سوماليا وهاي سب بحدا وتا غيرن حلك قاريستي حلك لوغا قاري وسيرلا هورة وها ايه كوحد قدبي دستوركا دولة قبلتك كفر قال بأن سوماليا madaxweynaha dalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waxana bandhigaas soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya iyadoo ay ka soo qayb galeen kooxda fanka qaranka ee hoblada Waabari iyo kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka warbixinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Cabdi Axiis Ibrahim Okay waxa ay ahayd madan lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqameedka Soomaalida dibna lagu milicsanayay soo yaal dhaqameedka oo ciyaaraha daqan ka kala duwan ee Soomaalida lahayd lagu soo bandhigay waxana bandhig dhaqameedkaasi soo qaban qaabiyay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kooxda banka qaranka hoblada Waabari ayaa horseed u ahaa madashana ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo laga ciyaaro geyga Soomaalida kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa soo bandhigay ciyaaro dhaqameed ay ka mid ahaayeen dhaantada walasaqada waalada beereyda kabeebeyda heeso wadani iyo jacayl isugu jiray waxayna ahaayeen kuwa isla helayay jiibta iyo jaanta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka heesaha wadaniga xamaasada bulshada ka qayb gashay bandhig dhaqameedka isku dhintay masuuliyiinta iyo shacabkana goobta bandhig dhaqameedka ay qoobka ciyaar u wada galeen ayaa madasha waxa soo gaaray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ku labisan dharka dhaqanka isaga oo farxad ka muuqata ayaa mar qura waxa uu ka mid noqday dadkii goobta ciyaarta ku sugnaa waxana uu sare u qaaday astaanta qaranka calanka ummada Soomaaliyeed intaasi kadib waxaa lagu galay qodobada mas'uuliyiinta dawladda waxaana bandhig dhaqameedka ka qayb galay madaxweynaha dawladda xubnaha labada gole ee dawladda maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda wadanka ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta dalka Mustafa Sheikh Cali Dhuxulo oo wasaaradiisu ay soo qaban qaabisay bandhig dhaqameedkan ayaa hoga tusaaley sida dib loogu soo celin karo ciyaaraha dhaqameedkii Soomaalida oo la waayay burburkii kadib ummaduna waxay ku faantay leedahay Soomaalida dhaqan soo jireena oo taariikh dheer leedahay fankeenana waxyaabaha ku faani karno loo baahan yahay dib u soo noolayno waa waxyaabaha ay ogyaashay abyaashay noo soo gudbiyay annagu waxaan u baahanahay carruurteena inaan u gudbino waana taariikh oo runti dadka Soomaaliyeed u baahan in si gooni loo xuso maamulka gobolka Banaadir ayaa madasha ka sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u soo noolaynta ciyaaraha dhaqameedka waa kan gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ismaaciil Cabdi Guure madana madaxweyne waxaan farxad noocaanaba ah gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho in barnaamijkan aan qayb teena ku lahayn waxaan rajaynayaa dadkii gobolada iyo soo bandhigayna gobolka Banaadirna u ahay number 1 wuxuu soo bandhigay fanka iyo tartanka uu ka qayb galay waxaana ballan qaadaynaa gobolka Banaadir in ummadda magaalada Muqdisho uu ka qabtiri doono wax kasta oo fankaas iyo horumarkooda ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo soo afmeeray bandhig dhaqameedka habeenkii xalay ahaa Muqdisho lagu qabtay ayaa ku dardaarmay in dhaqanka Soomaalida la muujiyo hidaha iyo dhaqanka qiimaha ay ummadda ugu fadhiyaan waa la sheegay waa laga hadlay
halkan waa lagu soo bandhigay ayadoo fan ah, ayadoo suugaan ah, ayadoo maqal iyo muuqaal intaba leh. Waa la wada sheegay, dhaqanku waa meesha ummaddu ay ka nooshahay. Haddii ummadda dhaqanku ka xumaado, wax kasta dhaqan ay leeyihiin. Siyaasaddu dhaqan ay leedahay, aqoontu dhaqan ay leedahay, diintu dhaqan ay leedahay, maxaan ku yidhahdaa. Laakiin midka aan ka hadlaynaa waa midkii hab nololeedka ummadda dhaqankeedii. Yacni ummadda waxa lagu qiimeeyo, ummadda waxa lagu garto, ummadda waxa maxaan ku yidhahdaa yacni hawiyada ama identity-ga aqoonsiga ummaddu ay leedahay ayuu dhaqanku u taagan yahay. ma xumaado, ceeb ma laha. waa yacni boqolaal sano kumanaan sana la soo gudbinay, la soo gudbay jiil ba jiil usoo gudbinay. intii yareeda meesha joogay wasiirka iyo maxaan ku yidhahdaa dadka fanaaniinta ee ka hawshan qabanaya meesha, waxoogaa waxaan leeyahay yacni khiyaarti gabdhihii iyo raggii meeshan soo bandhigay cayaarihii iyo fankii iyo wixii oo dhan aada iyo aada ayay u qiimi badan yihiin. sida ay ugu faraxsanaayeen markii ay hawsha qabanayeen iyo yacni waxa ka muuqda, shucuurta ka muuqatay runtii waxay lahayday wax aada iyo aada dhaxalgal u ahayd. waxaan rabnaa laakiin muddooyinka soo socda haddii aan la yidhaahdo dhallinyaradii oo iyadana maxaan ku yidhahdaa doorkii, waxa aan rabnaa ilaan aan u gudbinayna waa dhallinyarada, inaan aragno dhallinyaradii iyo maxaan ku yidhahdaa iyagoona si weyn uga qayb qaadanayo barnaamijyada noocaan oo kale. wasaaradda waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan barnaamijyada noocaan oo kale, kan nasadiisana ay meelo badan ay gaarsiiyaan. maanta iyo caawa wayna tuseen wax aad iyo aad u qiimi badan ay ahayd. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa ka qaybgalay shir looga hadlayay jinsiyadda qofka Soomaaliga, wuxuuna wasiirku sheegay inuu ujeedada shirku ay tahay sidii dib loogu eegi lahaa sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga. warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Jabuuti inooga soo dirtay wariyaheenna Sagal Saciid Faarax. shirkan ka furmay shalay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti, islamarkaana socon doona ilaa iyo 26-ka bishan ee looga hadlayo jinsiyadda qofka Soomaaliga, waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre. shirkan wuxuu ku saabsan yahay bandhig khubaraa horey loogu diray, dhowr bil ka hor loogu diray inay soo daraasad kasoo sameeyaan sidii amaawirta dastuurkeena bixiyay mid ka mida oo ah in sharciga jinsiyadda dalka Soomaaliya dib loo eego, laga soo saaro sharci muxuu ahaa qeexayo qofka Soomaaliga Soomaalida jinsiyadda Soomaalida yeelanayo qofka uu noqonayo. sharcigaas ayaa maanta la soo bandhigayaa. cidda loo soo bandhigayo waa shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha xafiiska Prime Minister ka shaqeeya iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka xubna ka tirsan iyo dad kale oo aan isleenahay runtii waxbay ka geysan karaan ayaa loo soo bandhigayaa. wasiirka ayaa intaasi ku daray in dastuurkii hore ee 60-kii ee Soomaaliya ay dhammaanba isku xuquuq ahaayeen ummadda Soomaalida ha ku noolaadaan Jabuuti, Kenya, Itoobiya ama Soomaaliya, taasina ay tahay arrinta hadda ay ka doodayaan. waxa meesha loo fadhiyo waxa weeye hadda sharciga maanta aan leenahay qof kastoo Jabuutiya u dhashay waddanka Jabuuti ku nool iyo qof kasta oo mataqaanaa Itoobiya ku nool ee Soomaali muxuu ahaa jinsiyadiisu tahay, iyo sidoo kale qof kasta oo Kenya ku nool, dhammaantood sida hadda sharcigii 62 uu yahay kulligood waa Soomaali. waxaa laga yaabaa inaan kaa haysano laftirkiisa oo waxba iska bedelin, waxaa laga yaabaa in wax iska bedelaan oo la yiraahdo mataqaanaa bal moorada hala kala xasiisto. waxaa laga yaabaa in meel dhexa la yskugu yimaado oo waxay noqdaan marka wada tashigu dhacayo. sharcigan lama tashanayno oo keliya xukuumadda Soomaaliya haddaan nahay muxuu ahaa Soomaaliya ku dhex nool republic-geed yacni jamhuuriyadda hadda dhexdeeda ku nool, waxaan la tashan doonaa cid walba oo ay khusayso, haddii ay tahay kuwa Jabuuti ku nool, Itoobiya iyo Kenya, iyo kuwa xitaa qurbaha ku nool oo qurba joogta noqday iyo qaxootiga ku nool intaba. shirka looga hadlayo jinsiyadda iyo qofka Soomaaliga waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka hadasho islamarkaana ay soo bandhigto khubaro ay kala qayb gasho tan iyo intii uu burburay dalka Soomaaliya. waxa ayna haatan ku soo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay soo kabsanayso iyadoo muwaadiniin badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin degmada Geeska Afrika. Sagal Saciid Faarax, TV-ga caalamiga Universal, Jabuuti.
إن كبدنا فربقول وقيس أي واحد لجارسية دق لعقو أي جارسية هي أدى جرجر كقدر وح أين مسؤولين سهي أدو شيئين أنا يتحي وقت جي صح ذا إلا عون لهدد ككل بعتيسن جذا حدلك أين بشي بركيسن رمضان كأي بلابا نيسو وربحنا رتا كوسام صنوع حمقالة مقدشين وقصو دري وريه عبد الله أحمد نور هذا أي فود نقصه يسوي بشه بركيسن رمضان أي هي أدى جرجر كقدر جارتي وحاي مانت كدوات سجاشن كنو دولار أيق بس إن كبدنا فربقول وقيس oo hadda dan yara kuwaasi oo 3 bilood ba mar ay aad u siin jirtay lacag ay u talagashay dadka loo qiibiyay lacagahan ayaa waxa ka muuqday baahida weyn ay u qabaan deeqdan lacageed waxaana hay'addu ay gacanta u galisay qoyskiiba lacagna $210 gudoomiyaha hay'adda qadar jaarta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka wax haysta ay gargaaraan walaalahooda u baahan gurmadka binaadnimada waxaan isku nimid in maxay ahayd 422 qoys oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee tabaaleysan iska dhibaateysan inaan u qaybino mustaxiqaadkii 3 bilood laha aha ee 3 bilood ba la siin jiray si ay uga faa'iideysan munaasabada bisha Ramadaan lacagta aan qaybinayno maanta in halkan ku qaybinayno oo Ilaahay ka bariyeeno inuu Ilaahay dadkii soo dhiibtayna ka aqbalo dadka la siinayna u barakeeyo waxay dhan tahay 88,237 marka aad waxaan rajaynaynaa badhaftay inaad duceysaan ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu xifdiyo marka ducada waxaan rabnaa ana al-layl wa atrafa an-nahar xilli walba inaad noo soo duceysaan anaga noo duceeya dadkii xoolahan soo dhiibtay maxay ahayd idii soo tabaracay u duceeya waddankeena u duceeya caalamka islaamka iyo dadka muslimiinta u duceeya ee dhibaatooyinka weyn ku xirto waxa ducadaas ayuu ilaahay aqbalayaa waxa noogu muhiimsan waa taas agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maxamed khayr oo aadan oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay tahay mid lagu daydo tilaabadan ay sameysay hay'adda gargaarka ee qadar jaarati maalin gaaji u saaxiib ah ay taagan tahay dalka maanta yani dhibaato jirta kan wax heesta ayaa dhibaateysan kan waxba heesan intaan la gaarin marka ayadoo ramadaan yimid oo duruufaha noocaas yihiin wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dawladda Soomaaliya Qadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in wasaaraddeeda ay hortaalo dhameystirka qabyo qoraalka qorshaha ciribtirka xadgudubka kufsiga waxayna sheegtay in ay wada tashi la sameeyayso dhammaan maamul goboleedada ka jira gudaha dalka Soomaaliya warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Hani Haaji Maxamed gudaha magaalada London ee dalka Britain lagu qabtay shir weyn looga hadlayay tacadiidaha lagu la kaco haweenka ayaa shirkaasi waxa xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay qabyo qoraal kaasi oo ahaa sidii dalka Soomaaliya loogu ciribtiri lahaa xadgudubyada kufsiga si loo helo qorshe cad oo lagu dhameystiro qabyo qoraalkii xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay shirkii London ayaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya waxa ay si cad ah maanta u sheegtay in arintaasi ay kala tashanayso hay'adaha amaanka dawladda iyo maamul goboleedada ka jira dalka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka wasiirada haweenka iyo arrimaha xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Marwa Qadiija Maxamed Diiriye oo maanta kulan kula qaadatay ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday wasaaradaha qaar ee xukuumadda Soomaaliya ayaa madasha ka sheegtay howlaha hadda horyaala xukuumadda ee ciribtirka xadgudubyada kufsiga haweenka Soomaaliyeed loo geysto haddaba waxaan hor yaalla howl wadaag oo dhammaanteen la doonayo in aan ka qayb qaadano hay'adaha dawladda ay qusayso arrintan iyo ururada bulshada rayidka sidii loo dhameystiri lahaa qabyo qoraalka qorshaha ciribtirka xadgudubka kufsiga waxaan kaloo wasaaraddu la tashi la samaysay dhammaan maamul goboleedyada la samaynaysa dhameystirka qorshe qabyo qoraalkan maamul goboleedyada iyo maamulada kale ee gobolada dalka ka jira sidii loo heli lahaa qorshe dhammaystiran oo loogu hortagayo xadgudubka kufsiga ku saleysan
خديجة محمد ديري وزير الدهوين كياري ما حقوق لادنا حكومة الصومالية أيادنا عكلا شكت إن دولة الصومالية كجو أنتهاي سيد دلك الصومالية جبي أهم باللغة عربت لها حد جذو بيدا لوجس تهوين كصومالية لما أنتينا أنا إذن كجمع هاد اليوم سيدا إذن كجو أنتهاي ما هو أنا وجو أنتهاي دولة وجو أنتهاي إن أن وحوق القبرنا سيدي الله عرف تري لها حدودك كفسك كسليسا دلك صوماليا هدي الله وكلا وكلا وحن في رجارة سينا يام قرشها نقول لنا عن قادني وحن قواند دي جيني وحي اهيد انان قيبنا إلا بقولي كنتون عدد جارة هي ايان كو قيبنا شركة وكوبي أنا حاجي محمد يونيفرسال تي في مقدشو. وزيري حل دبانا كترسان مامول كا دولة قبلات كبوتلان ايا ماان تايوان بباحاين بقالو ينكا كسماية ايا مقدشة سفر كا لبدا وفدي ايا احمد شاقو سيدو هادل كاو ديگاي وزير كا عدالة دا بوتلان اسماعيل محمد ورسامي وربحنا ريتا كو سابسان وحاينو صدري وريهن سعيد عبدالله كلمية wufudan oo ka dhoftay garoonka diyaaradaha Abdullah Yusuf Ahmed ee magaalada Galkacyo ayaa safar dhinaca ciirka ku kala aaday magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo wasiirka qorsheynta dawladda Puntland Ali Ahmed Fatah iyo la taliyaha madaxweynaha ee barnaamijka Higsiga cusub Maxamed Hassan Barre ayaa u kicitay magaalada Muqdisho wufdiga u dhoofay Kismaayo ayaa isugu jiray wasiirka cadaaladda Ismaaciil Maxamed Warsame wasiirka deegaanka iyo duugjoogta Guuleed Saalax Barre iyo xildhibaano wasiirka cadaaladda dawladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo warfidiyeenada ugu waramayay garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyay safarka labada wufood Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in wufdiga uu ka yimid magaalada Muqdisho ay ka qayb galayaan barnaamijka Higsiga cusub oo barri la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho iyaguna waxay ku tagayaan safar shaqo magaalada Muqdisho oo ay kaga qayb galayaan shir barri ka furmi doona halkaas oo laga hadlayo new deal-ka oo ah barnaamij fecha badan laga qabo inuu wax weyn ee Soomaaliya ay ka hesho wax badan ay ku dib u dhis ay ku sameeyso Puntland ay qayb ka tahay wax jeelinina qayb muhiim ah ee niman ka soo qaadi kara shaqada ama ka gudan kara inay yihiin wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyay safarka isaga iyo wafdiga uu hoggaaminayo ay ku gaarayaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Juba wafdigan anigu aan hoggaaminayay 4 xubnooda ee hawsha waxaan u aadeen gobolka Juba hoose ama gobolka maamulka Juba xoojinta xiriirka maamulka Juba iyo dawladda Puntland oo ah maamulo ku dhisan hab federalism ah oo sida dastuurku ogol yahay iyaguna waa saddex gobol Puntland dawaab loogaay waa tii hooyadii federalism-ka anaga wax weyn bay noo tahay maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed oo ku dhismay hab federaaliya waana habka kaliya ee Soomaaliya maanta ay dalkii burburay nidaam uu baahanyahay isugu soo noqdo waa habka kaliya ay wax ku wadaagi karo maamulkan loogu dejin karo heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo hawsha horta xoojinta xiriirkaas baan u aadinaa arrinta arrimaha kalena waa arrimo farsamo oo la xiriira xagga arrimaha bulshada iyo xagga amniga iyo wax wada qabsiga iyo arrimo noocaas baan hadii ilaahay raa u tagaynaa insha Allah hawshaasina waxa weeyaan muddo kooban baan halkaa ku maqnaanaynaa wufudan ayaa markii ay ka dhoofayeen garoonka diyaaradaha Abdullah Yusuf Ahmed ee magaalada Galkacyo waxa sagootiyay gudoomiyaha gobolka mudug Maxamed Yusuf Jaamac Tigay Sheikh Abdullah Kulmiye Nadara Universal TV Galkacyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga dhawaaqay xisbi cusub oo la magacaabay xisbiga Istiqlaal waxaana munaasabadaas ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada warbixin arinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Maxamed Cali Wahliye munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa furitaan xisbi cusub oo lagu magacaabo xisbiga Istiqlaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho furitaanka xisbiga Istiqlaal ayaa waxa qayb ka ahaa odayaal aqoonyahanno dhalinyaro waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madasha lagu qabanayo daafurka xisbiga cusub ayaa waxa laga soo jeediyay qodobada ku aadan taageerida xisbiga Istiqlaal oo ka mid noqday xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka ugu horeen waxa goobta ka hadlay wax garadkii iyo aqoonyahanadii madasha ku sugnaa marka waxaan leenahay xilligan waa fursad runtii jirtaad ka faa'iideysateen haddii kartidiina ayay ku xirnaa doontaa qiimeynta rasmiga iyo soo dhaweynta rasmiga laakiin hadda waajibkaasaan gudanay waa idin soo dhaweynaynaa kaliya intaas maahane haddii toosnaataana
waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqeyno gacan idin sunna hadaan nahay odayaasha xisbiga marka waa soo muuqdo waa xisbi uu soo istaagay inuu wax toosiyo waxna tilmaamo ummadan muxuu ahaayey wuxuu u qabto marka waxaa horta maqan maanta oo aan garanaynaa marka hambal yaan leh horta marka war xisbiga waanu hambalyeynhayaa waana soo dhoweynhayaa waana soo adigu sheegay oo waxay ku xirantahay waxqabadka sidaad wax u qabataan baa laidinku raaci doonaa waa la arki doonaa waa run xaga taasu ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga istiqlaal maxamed macalin cali oo maanta looga dhawaaqay magaalada muqdisho ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka loo aasaasay xisbigan xisbiga waa xisbi siyaasiya oo nabadeed qaatayna wixii khilaaf ah oo kala dhexeeya dadka soomaaliyeed in lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajo arrinkaas marxaladda dalku uu marayo ayaa keentay in dad badan oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga aragtidan ay wada qaataan kuna shaqayn doonaan insha allahu tacaala mubaadida ugu waaweyn iyo ujeedooyinka xisbiga loo aasaasay waxaa ka mid ah in la baadi goobo ummadda soomaaliyeed ee kala irdhowday dhabarka isku jeediyey towfiiqdii iyo taladii ka dhammaatay in maanta la isku baadi goobo cid gooniya keli wax waa u noqon weysay wax gooniyana waa keeni waayeen dalkiina wuxuu qarka u saaran yahay inuu gacanta ka baxo arrinkaas wuxuu noqday arrin daruuriya maadaamaan dad walaalanahay oo muslim ah oo ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin fara badan ugu manaystay runtii arrinkaas waxuu noqday haddana inaan noqono ummadda ugu kala maaragtay tafaraaruqa badan wax qowmiyadoo farqiya ma jiro wax luqada ma jiro wax diiniya ma jirto haddana waxaan caalamkii ka noqonay ummadaha maaragtay nin kastoo siyaasiya oo masrax soo istaaga markuu dhibaato ka hadlayo uu tusaale usoo qaato dalka soomaaliya maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho ururka midooda yurub iyo qaar ka mid ah hay-adaha qaramada midoobay ayaa maanta magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal ku daahfuray mashruuc lagu kobcinayo kalluumaysiga iyo maamulitaanka xeebaha puntland warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada garoowe inooga soo diray wariyaheenna ubax axmed maxamed mashruucan ay maanta daahfureen midowda yurub iyo oxfam ayaa soconaya muddo 3 sano ah kaasoo kor loogu qaadayo kobcinta iyo wax soo saarka kalluumaysiga soomaaliya mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamij 5 milyan euro ah oo laga hirgelin doono sida la sheegay puntland iyo somalilan lana gaarsiin doono gobollada dalka haddii lagu guulaysto daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha puntland wasiiro madax ka kala socotay midowda yurub kaalo oxfam iyo marti sharaf kale axmed caydiid oo ku hadlayay magaca oxfam ayaa sheegay ujeedka barnaamijkan inuu yahay sidii ay puntland uga horumarin lahaayeen dhanka kalluumaysiga ujeedada runtii ugu weyn in halka maanta sugubin waxa weeye inaynu u xafladayno mashruucaasi isaga ah oo lagu horumarinayo kalluumaysiga puntland guud ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga puntland ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka qaadanayo tayeynta wasaaradda kalluumaysiga taasoo loogu samayn doono in la sameeyo shaqaalaha wasaaradda la tayeeyo oo kor loo qaado xirfadooda iyadoo lagu samaynayo tababaro dalka iyo dalalka aynu dariska nahay in suuq laga raadiyo dalalka aynu dariska nahay maamulaha jaamacadda b s u ahna madaxa hay-adda kaalo maxamuud sheekh xaamuud ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda mashruucan sidii horey laydinku sheegay mashruucan waxa waa mashruuc muhim ah ummaddeenna muhim u ah wuxuu kordhinayaa awoodda wasaaradda kalluumaysiga buu aada u kordhinayaa si ay hawsheeda u gudato wuxuu kale oo maaragtay cabirayaa in kalluumaysigeenu uu noqdo mid standard ah oo caalamka la jaanqaada dhinac kasta markii laga eego xagga lessonka markii laga eego xagga tayada markii laga eego xagga suuqgeynta markii laga eego xagga aqoonsiga markii laga eego yacni mid la jaanqaada standardka caalamka ama maaragtay cabirka caalamka tayadiisa mid la jaanqaado madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha puntland injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey oo furay mashruucan ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dowladda puntland
sida madaxdii hore ee hadalka iigu horeeyay ay u sheegtay u qeexday mashruucan wuxuu socon doonaa 3 sano waxa ka soo gali doona dalka dakhli iyo cilmi labaduba ka soo galaya wuxuu keenay kala mashruucan isku filasho si kastaba ha ahaatee mashruucan qaybta u gaarka Puntland ayaa waxa iska kaashanaya Oxfam iyo hay'adda Kalo iyagoo kaashanaya wasaaradda kalluumeysiga Puntland si kor loogu qaado heerka kalluumeysiga Puntland Ubax Axmed Maxamed TV-ga caalamiga Universal atiyada ma san tay wariyeena u baah magaalada Talandana waxa ka dhacay kulan shahaada gudoonsiina oo arday lagu gudoonsiinay isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan masuuliyiinta waddanka Ingiriiska iyadoo ka dhacay xarunta Somali Brow Community magaalada London oo horay weerar loogu geystay xaruntaas wuxuuna kulanka u dhacay sidatan very honored to be part of this environment as I said our madrasa is not just about teaching people knowledge We want to create an environment of love and mercy and kindness where the teachers, the parents and students love come to madrasa and they love to participate in our activities. And also those children who have graduated from our school, when they have children, they bring them to our madrasa. That's why you see our madrasa has been going on for such a long time. I'm very proud to say FRS leaders were unanimous in their desire to truly offer support. And we opened our home to you for Ramadan prayers last year, and we are going to do the same this year. But I've been very pleased to do whatever I can to try and support you in the 12 months that have passed since then. And I have heard so much about the work that the Somali Brahmani Centre does. And I'm incredibly impressed at what I've seen and all that I've learned. And that's been demonstrated brilliantly with the fabulous performances from the children from the Arachma School. But while we can tolerate each other, while we've got faith in each other, we will battle through and make London a better place. And you're part of that. You're part of the people that are making London a better place. So I'm here not to get your applause, but to thank you. The aim was to create hatred and destroy the future of our children, which was nurtured by the center through education, social interaction, spiritual and physical development. By next time of next Ramadan, you will be in your new home and we'll be celebrating once again, all together, in a permanent fixture for your community, which is exactly what you deserve at the heart of the wider community in Barnet, in Haringey, in London and beyond. So thank you so much for making us feel so welcome and I congratulate you all, particularly the children. Allahumma ighfir li walidina wa li walidi wa walidina wa li man lahu haqqun alayna. قال النبي صلى الله عليه وسلم كل ذنوبي يؤخر الله تعالى ما شاء منها إلى يوم القيامة إلا حقوق الوالدين فإن الله يجعله لصاحبه في الحياة قبل الممات. So we all know the theme for this year is about parents. Yeah! Ikamani, ikamani, mama zitu ikamani. إني حفلة يا خيري أهلا وسهلا وجاني وأنا ومدرسة الرحمة ديو واكم برزينو سينا فانز لحفلة حقيقة فرح زيتو أحسن تماما نبابا نتشيوني كيشيريتا نتشي برشا دين هذا حد دعوتين مقال كمسؤولين تكترسن دولة إنجليز كأو يجو أجو هم بليين يي سومالي كوميونيتي أما سومالي براو كوميونيتي حرون تودا أو ديبلوف راي كديب مركي ورأي لبك سدين قلوين يجو مركا وركي أما سدي دنابا بلش بحقل كمجلة تلندن gudoomiyaha maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa sheegay in dadka ku nool degmadaas aysan haysan adeegyada aasaasiga ee bulshada waxaana gudoomiyuhu ka codsaday dawladda Soomaaliya inay isbitaal u dhisto dadweynaha ku nool degmadaas warbixin arinta ku saabsan waxaa magaalada Johor inooga soo diray wariyaha Ismaaciil Cabdulle Sabriye
gudoomiyaha maamulka degmo xeebeedka warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa wareysi gaara uu siiyey TV-gan caalamiga ee Universal. Xafiis goboleedkiisa shabeellaha dhexe ayaa waxa uu kaga warbixiyey in magaalada warshiiq aysan lahayn adeegyadii bulshada sida xarumaha caafimaadka iyo goobihii waxbarashada. Sidoo kale gudoomiye Axmed Cali Xasan waxa uu sheegay in haweenka uurka leh ay dhiigbax ugu geeriyoodaan degmada warshiiq. Isbitaalka ugu dhowna uu yahay isbitaalka Kaysanay ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya qurbajoogta Soomaaliyeed ganacsatada inay ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa isbitaal iyo weliba adeegyadii bulshada ee degmada warshiiq. Xagga degmada isbitaal ma laha oo mataqaana ummadda loogu gargaaro isbitaal waxa ugu soo sukeeyo Kaysanay ayaa ugu soo sukeyso. Ummadda waxaa ugu soo sukeeyo Kaysanay ma laha mataqaana ambalaas ma laha, ma laha mataqaana takhaatiir ma laha, qalab ma laha, guri ma laha oo isbitaal. Waxaan rabnaa in isbitaal loo dhiso degmada warshiiq oo ku magacaaban isbitaalka degmada warshiiq oo laga helo weerarka nooc kasta ee yihiin umulsa ha ahaato, malaria ha ahaato, ha ahaato mataqaana kuruujiya. Xaqab tiro inay xamar u doontaan dadka oo bukaanka waxaa dhacayso naagaha uurkala inay dhiigbax guryaha lagu dhaliyo inay dhiigbax u dhintaan wallaahi oo billaahi tallaa anaaga oo jog ahay gabar u dhimato. Degmadan shabaabkii siduu u qabsaday wax barashaa iyo mataa oo looga kala qahay iskool wax dhigta ma leh, wax waxbarashaa ma leh, macalin ma leh. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka shabeellaha dhexe Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale ayaa rajo ka muujiyay in isbitaal degdeg ah loo heli doono magaalada warshiiq. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la badbaadiyo haweenka uurka leh iyo caruurta. Dhanka caafimaadka oo runtii priority ah qof marka uu dhalo in micnihii loo qaado 62 kilometer magaalada Muqdisho dhinaceeda jirta in macnihii Kaysanay ugu horeyso isbitaal la geyn karaay. Sidaa ogeedeen cadaadatuna ku dhow dad ay soo dhibaatooyeen warshiiqa oo xor ee waxa ka qayb weysa ilaa Kaysanay in la geeyay santaalti. Marka micnihii caafimaadkan waa priority runtii aad muhiima, even xitaa haddii complicated ay dhacdo oo qof umul ay gasho micnihii ama ay ku xanuunsato qalliin lagu samayn karaa, micnaha waa in lala cararaa oo geeriin qofka u dhexeysa. Marka caafimaadkii waxaan rajaynayaa insha allah dayasfarada ama dadka ehel ku aha degmada inay runtii gacan weyn ka geystaan. Waa meel micnihii runtii lagu faano oo ii sheeg dhanka maalgashiga ay kaga horumari karto xeebta ugu nadiifsan Soomaaliya ayaa ku taalo. Ismaaciil Cabdulle Sifriye, Universal. Tababar ciyaaraha tenniska ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London oo lagu diyaarinayo dhalinyaro da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 16 sano. Waxaana warkaan inoo soo diray wariyaha Universal ee qaybta xagga ciyaaraha Cabdi Naasir Soola. Wiyaalista ku aragtaan waxaan ku suganahay galbeedka magaalada London. Waxaad ku aragtaan dhalinyaro aad u da'yar oo dhanka ciyaaraha tenniska oo ay la socdaan waalidiinta iyo macallimiinta. Waqti hore ayaa laga aasaasay isla caasimadda waddanka Ingiriiska magaalada London, macallimiin iyo waalidiin ku nool oo iskaashaday. Marka dhalinyarada da'doodu waxay ka bilaabataa 13 ilaa 16, waxayna u ciyaareen runtii markaan aragnay maanta markaan ku soo boqonay garoonkan. Ciyaaro waxay muujiyeen aad u qurux badan. Iminka waxaan u yeerayaa mid ka mid ah macallimiinta si aan u weydiiyo laba su'aal oo xilliga ay ku bilaabeen ciyaarahan tenniska. Maasanteen telefishinka Universal, magacaygu waxaa la yiraahdaa Xasan Maxamuud Xasan. Waxaan tababarnaa caruurtan arkaysaan oo barta ciyaarta tenniska. Waxaan bilownay tababarka muddo laga joogay ilaa 11 sano 11 sano meelahaas. Marka qaarkood waxaan ku bilownaa iyagoo jira 3 jir 4 jir meelahaas. Haddana waxay marayaan da'dooda adiga ilaa 13 ilaa 18. Intaasay marayaan. Inta badan Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa kubadda kolayga iyo kubadda cagta, laakiin waa markii ugu horeysay oo tennis Soomaaliya ka qayb galaysa la soo daayay. Marka ra'yigan ku kiimid ugu horeyntii? Ra'yigan wallahi wuxuu ka yimid kolay, aniga ciyaarta tenniska aad u jeclaa.
Soomaali markaan joognayna maxuu ahaa ay sheegeen waa qabnay dad tennis ugu fiican ee ka mid ahaayeen Allaahu naxariisto Axmed Xareed iyo Duniya Baraxo iyo Kaamila dad saasoo kaleeta iyo macallimiin kaleeto ayayna horay u soo ciyaari jireen markaa Yurub nimidna maxuu ahaa sheegay waxaan aad u taawan jiray ciyaarta tenniska aan taas ay ugu dhalisay markaa hadii ma hesho dadkan ay ciyaari karaan anagana caruurtan inay ka soo bixi karaan ciyaari karaan taas aan ugu dhalisay waxaan aad ula dhacay markii aan daawaday ciyaartii ay isaga hor imaadeen dhalinyarada oo ay ku sameeynaayeen testing iyo training ku sameeynaayeen ma arki doona mustaqbalka iyo garoomada Wimbledon ka ciyaari doona inshaallah haa walaal waa arki doontiin sababtoo ah ila hadaba waxaan haynaa ciyaar aan caruur ciyaartaan hoosha tenniska ee kamid ee laba hadda naga maqan oo wadanka ugu jira 300 ugu koraysa oo rajo laga qabo inay waana toobayso jir iyo 14 jir hadii ay muddo kale ku sii jiraan ay sii wadaan waxa dhici karta inay qaadaan hoosheega ama competitionada waaweyn ee qayb galaan taas aan rajaynaynaa ugu dambeyntii gudiga olimbikada qaranka Soomaaliyeed iyo Somali Tennis Development Initiative iskaashigan ay sameeyeen ku timid wallahi iskaashiga hadda mid hadda noo horeeyay ma aha adii muddo hadda laga joogay 3 sano ka hor sidaan u kaantaan waxaan u qabanay tournament kale oo aan ku qabanay Cumberland oo ayadan waxa sheegay ciyaalkan arkay sadda waxa ay aan markaas waa 3 sano ka yaraan hadda isu barbar dhigta sawiradii hore kuwan waa arki doonta difference u dhaxe marka waa kulay waxa loo baahan yahay in tenniska Soomaaliya boor laga jafo oo aan soo lunrayno waxaan qabnaa ciyaal ka bixi kara aan isleeyahay inay meel ka gaari doonaan tenniska een runtii anoo ku hadlaya ama maamulayaasha ama magaca olombikada Soomaaliyeed in maanta een runtii aanu noqoto bilowgii een dhalinyaro Soomaaliyeed oo insha Allah taala matali doona qaranka Soomaaliyeed xagga tenniska in waalidiinta magaalada UK oo runtii ayagu is abaabulay oo runtii ah een Soomaali een maxay ahayto tennis een development initiative oo macnihi ayaga runtii ay is xil qaameen in hormariyaan tenniska Soomaaliyeed taana ay keentay in one day insha Allah taala ay dhalinyartan dawada taagan xagga dambe inay insha Allah ay qarankooda ama calankooda Soomaaliyeed inay matalaan runtii waxaan u maleynayaa Soomaali ahaan anaga waxaan naqaanaa isboortiya yaryar khaasatan dhinaca footballka iyo basketballka laakiin insha Allah taala maadaama aan rabno hadda ciyaaraha insha Allah soo socda 2015 ka ciyaaraha Islamic Games ka iyo insha Allah taala ciyaaraha All Africa Games in aanu kaga qayb galno isboorti kala duwan haday noqoto karate haday noqoto judo haday noqoto tennis bingaha dabaasha cricketka rugby Allah ka dhigeen boxingka mar kale waxaan u maleeyaa waa bilow maanta bilowmay waxaan ka faa'iideysanay fursadan TV ga caalamiga universal in wixii maanta ka dambeeyay ay waalidinta dhalay caruuraha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka in sidii loo horumarin lahaa ama ay noo soo dhigi karaan wax fariima TV ga universal TV iyo dhalinyarta islaay wadanka oo matali karaana in runtii ayaga laftooda ay ku dadaalaan marka mar labaad mar saxaad waxaan u mahadcelinayaa waalidinta waxaan oranayaa in ha lagu dadaalo dadaalka dhalinyarta insha Allah assalaamu alaykum raxmatullaahi warbixintaas ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaaray dalka gudahiisa iyo dibadiisa oo inay akhriinaya aniga Maxamed Saciid saxaafad oo kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal TV qodobada warka ku daawateen waxa kamid ahaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay shir ay heshiis ku wada gaareen labada dhinac ee maamulada lixda gobol iyo saddexda gobol ee koonfur galbeed ee dalka Soomaaliya ay u khilaafku ka dhaxay waxaana heshiiskaas ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dawladda Soomaaliya labada gole ee dawladda iyo waliba wakiil ka socda beesha caalamka war saxafadeed ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas K ayaa lagu soo dhaweeyay heshiiska ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu soo dhisi doono maamul cusub ee ku meel gaar ah oo yeelan doona gobolada koonfur galbeed ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka ay dawladda Soomaaliya ku dhisay saddexda gobol ee maamulka ku meel gaarka ee koonfur galbeed ee Soomaaliya halka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna ay sidoo kale uu ka dhacay kulan ay yeesheen qaar ka mid ah madaxda maamulka lixda gobol waxayna sheegeen inay san taageersanayeen shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu go'aamiyay in lagu dhiso maamul cusub oo ka koobnaan doona saddex gobol qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawateen warkeena waxaan warkeen la socodsiinaynaa oo Maxamed Saciid saxaaf guud ahaan baahda wararka ee magaalada London oo isku duuban waxaanu kaga tageynaa meel walba joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.